السلام عليكم عيد وناكسن صاحب يا الكسو دواد مقال كينا مانتا فيلم كوحا وكوبلا ونيا ايضا نتصا اسكول اي ديسين لويل او لا اها اسكول كقيب كمد وحا لغو برناي وح وناكسن هل كقيب تن لغو برناي حمان ودن تاس معنى هيد او اه ان قيب ارديد لغو براي سحر كوناكسن قيب تكلنا سحر كي سحن سياد ردد وح اسكول كي لو ما عدري اسكول كوناكي حمانتا هذا وحان لنا لبدي ولا لها اسكول كان لها ان ازدقالاين ايو ولي بسحر كود استعمالاي لكن دقال كود مو سن اهي مدرونا وحين كلية تجابنا ان سحر كودا انت اسكدب وحان لتسع ان ولالكي حما اولها سحرهن وحو نرى انو كل باتي ولالكي سوى ناكسن وحو استعمالاي سحر ان لأقلا ان لسميه او ادنونك ممنوع كاه وحو ناها سحر كديقة كاسو اميد ادو هاليس بدن كدي وحو لباتا بدن اوقيس ولالكي سوى ناكسنا لكن نسيب وناك انتو دقال كودي السعودي walaalkii wanaagsan wuxuu ku guuleystay walaalkiisii cadaw ku ahaa inuu meel dheer ka soo tuuro intaas kadibna waxaan aragnaa ayadoo 2 sano ay u gudubtay waxa jirta gabar liijira safiya taasoo kulan la daabeed ee dadka adduunka caadiga safiya waxay ahayd gabar aad u qurux badan waxayna rabtay inay aad adduunka jiniyaasha waxayna rabtay inay jiniyaasha amiirad u noqoto waxa sidoo kale jirta gabar kale oo safiya saaxiib aad wanaagsan ahaayeen laakiin gabadhan ayda maysan qurux badnayn timaheedana waxay u ekaayeen sixir sixir oo kale waana sababtay dadka magaalada ay ugu caayeen saaxirada labadan gabdhood caadi ahaan tood aad ay u kala duwanaayeen laakiin saaxiibtinadu waxay mid wanaagsan kadib labadoodii waxay soo aadeen iskuulka kadibna waxay u sii gudbeen dukaanka lagu iibiyo buugaagta iskuulka safiya waxay dukaankii ka soo qaatay buugaagta jinyaasha iyo kuwa ku saabsan gabdhaha boqorada ah halka saaxiibta aydana ay soo qaadatay buugaagta ruuxaanta iyo saaxiirinta ah kadib ninkii dukaanla ahaa wuxuu labadoodiiba si lacag la'aan u sii buugii sixirka ugu weynaa iskuulka markay safiya buugii fiirisay waxay weydiisay dukaanlihii halka iskuulkan ku yaalo dukaanlihiina wuxuu dhahay ma aqaano mana u maleynayo inuu jiro qof yaqaan meesha uu ku yaalo iskuulkan laakiin waxaa laga yaabaa inuu ku yaalo adduunka jiniyaasha inta badan iskuulkaas waxaa lagu qorayay sheekooyin xiiso leh kuwaasoo dadka aad u jeclaysan jireen laakiin safiya saaxiibtii warkan kuma socdo kadib dukaanlihii ayaa sidoo kale sheegay in dhowr sano ka hor gabadh duudaan degneed uu wata bahal weyn oo laga soo diray iskuulkaas gabadhaasna ilaa hadda lama ogo meel ay cirabii jaan dhigtay hadda safiya waxay rabtaa inay halkaas aado maadaama maqalka dhigaheeda ay ku badbaadeen sheekooyinka iskuulkaas kadib warqad ay wax ku qortay waxayna saartay geed korkiisa waxay sidoo kale xataa ku qortay magaca ayadii saaxiibteeda iyadoo weliba geedkii hoos joogto kadib waxay arrintii u sheegtay saaxiibteeda laakiin safiya saaxiibteeda arrintii way ka soo horjeesatay waxayna ku dhaadeen safiya maxaa samayn doontaa haddii halkaas lagu geeyo laakiin safiya ma rabtay inay saaxiibteeda u sheegto qorshaha ay damacsan tahay waxayna kaliya ku adkaysanaysay inay meeshaas aado habeenkii markii la gaaray safiya waxay maad meeshay warqadda ku qortay waxaana la socotay saaxiibteeda laakiin si lama filaan ah waxaa imaaday bahal aad weyn wuxuuna soo wadtay safiya safiya saaxiibteedu way ka soo daba carartay laakiin bahal kale oo kii ka weynaa ee labadoodii soo kaxaystay bahalkii wuxuu safiya geeyay iskuulkii xumaanta saaxiibteedna wuxuu uga soo tagay iskuulkii wanaag lagu baran jiray safiya waxay ku dhahday waardiyihii meesha joogay aniga meeshaan si qalad ayaa lii keenay waxaan rabaa inaan aado iskuulka qaybta wanaagga sidoo kale aad ayaan u qurux badanahay markii gudaha gashayna arrinteedii waxaa loo gudbiyey gabadha iskuulka maamulaha ka ahayd laakiin gabadhii maamulaheed waxay ku dhahday baalkan wiliis khalad ma sameynin wuxuuna ku soo tuuray qofka meesha uu asal ahaan ka soo jeedo dhanka kale safiya saaxiibteed waxay aadayna kulug jirta iskuulkii wanaagga gabdhihii meeshii markii ayda arkeen way ku qoslayeen dhammaantooda waxayna ku dhahayeen timahaaga waa rifrif waxaadna u egtahay saaxirad waxaan u malaynaynaa in adigana meeshaan si qalad lagu keenay intaas kadib qaar ka mid ah jiniyaasha ayaa imaaday waxayna safiya saaxiibteed u geeyay maamulihii iskuulkaas kadib safiya saaxiibteed waxay dhahday aniga ma rabo inaan halkan imaado waxayna u sheegtay in saaxiibteed ku soo qasabtay inay halkan imaato laakiin naagtii iskuulka maamulaha ka ahayd waxay sheegtay in bahalkood uusan weligeed khalad sameynin marna halkan ma imaan karo safiya saaxiibteed oo magaceeda lii jiray agaas ayaa waxay tiri aniga ma fahmin macnaha marna maamulihii ayaa u sheegtay in caruurta dhigta iskuulka xumaanta loogu yeero marna sababta weligood farxad ma arkin sidoo kale caruurta rabta inay aadaan iskuulka wanaagga waxaa loogu yeeraa weligooda kuwaasoo had iyo jeer iska faraxsanaa hadda dhammaan caruurtii waxaa la isugu keenay hoolka iskuulka agaas waxay xirnay dhar aad u culus halka safiyan ay xirnay dhar madow aad u fudud inkastoo doorashadu ay kala duwanaayeen halkaana waxaan ku aragnaa in ardayda dhigata iskuulka xumaanta ay xirayeen dhar fudud halka ardayda iskuulka wanaaggan ay xirayeen dhar aad u qurux badan hadda ardaydii wanaagsanaa waxay baranayaan wax wanaagsan dhanka kale wiil amiiraha ayaa meeshii imaaday laakiin ardaydii xumaa ayaa ka hortag oo si xun u garaacay kadib wuxuu fiiriyey safiya agaas laakiin wuxuu aaday gabar kale
وحونا اسك اكفر استعيدا هادا وحا اي مادا مدحي اسكولكا وحونا اها نينك حما ايدل والالكيسا كاسو ان كسو ارنا بلاوك شاكدا ويلك اميركا وويلك سو اساق اياد علي كدي بوحو قدها ياد امان عرورتي قفك استاوينو سادق حبرتا وبوندوين في عنو كينا شاكدا نوحا لغ قردونا شرط اسكولك وناقا وحان لقين دون ادونك عادقا ابن ادمك وكنولي هاي انت اسكدب اقاسي سفيان وحي دهين هادي قف ملسي غلدان او ماذا كورن كدي بنكي معمولا وحو دهين ميا تاني مدعي كرتو قفنا ماشي انسي غلدان كوما ايمان كرو مركو انت اسألين ماشي ايكو كالتاقين هادا ايدو يحلي هابين تهي اقاس وحي ايمان اس اسكولكي سحر كو حمالو برنجري سي اولو كنت ساحيبتي سفيا وحي انا ماشي سقر سودي اقول اقل سنين معمولياشي لابد اسكول او شاكي سنايو مركا يبحينا وحا ماشي إماد معمولي اسكول سحر كو حمالو برنجري وحو نردهي هادا كدب سفيا انا اسكاله سي سحر انا وانك الاسكول كان سحر كو حمالو برتو وحو نلا ديك سحر او ضدك ايقو بقان وانا ننكي ان كسو ارنا فيلمكا اسكو ديك سحر كا استعمالايو سؤالي سويدين تمدن وحيد تهي سيدا ايو مركي والكوبت بادي ما دام ولالكي سيونا سينا كتور ماشي الاريد ارنتا ان وحان كو اغان دونا لماتك شاكدا انتا اسكدب اغاس مركي ماشي ما توحي ارتي ان قبليها ايدو كو عمير جري اني مركا نكا لكو هنددا ين صفيا وحي نسيوك اسكدها اني اتماها كجران لكن نسيب وناك صفيا هاد ويس بدبايسي تاس بدل كدين وحي قبليها يقو ارقو سيفي عان لنكا كالي صفيا وحي هادنا ماشي كو ارت ساحيبتي دي اغاس كدين لابدو دي وحي تغي متحف كي اسكولكا لكن مجن قف ماشي يوكتو علا اي اهد متحف كاس نو وحي يالو كلي بوك يقلن سحرا لنكا كالي ما مولي اسكولك وناك لغو برنجا ايا ايماضي وحو نكو دها اي اذينك كور قفنا ماشي عن مي ايمانين لابدو ان هاد كدي وحاتين داد قاس اه اذينك اينا انكو حرنت انا بحضان اينا جوكتان لكن صفي وحي ده هذي مرة بإنا بحو كلي وحان رب انا اسكولكا سيدا غلدان ايجي اللي يقبدلو نلوشي دي هرومحي سمان الربو اغاس وحي سيدو كررت اني صوت سيحيبتي صفيا وحي ويدس نكي مدحد اها دمان شيكويكي سندريلي سنو وايت مروم باكواس نكي مدحد اهان وحو دهي ها دمان تدوارون دمان تن هلكا اي حكسو برتين كدي صفيا وحو كو دهي هديا دا اوو دهينا اما دي سكول كو وناقا بهال كين وينكا كو مصو دري انو كين سكول كو حمان تلقو برتو ايادا وحي دهدي اني غفي عن ايان هاي وانا قروح بدن هاي وحان ليو تلقى سكول كو وناقا agaas oo saaxiibteeda ayaa isla markiiba dhahday in ay arintan laad waxa lagaaga baahan yahay in aad jacayl sax la imaatid hadii aad jacayl sax heshidna waxa imaan doonta iskuulkan wanaag ah sheekada dheer kadib ninkii madaxda ayaa labadood u kala diray fasaladooda hadda agaas oo fasalkoodii ku jirto ayaa gabdh meeshii waxay ku dhaheen hadii aad saddex jeer ku guudarto imtixaanka waxa laga saari doonaa iskuulka agaas ayadoo faraxsan ayaa waxay dhahday rumiya warkan waxayna ku dhayeen haa hadii lagu buriyeen waxay la macno tahay inaad noqon doonto bahal intaas kadib markuu macallinkii fasalka soo galay si uu qaad imtixaankii dhoolacdeynta agaas way ku dhacday imtixaankaas dhanka kale safiyana waxaa laga qaaday imtixaankii foolxumada ayadana way ku dhacday imtixaankaas kadib markii labadoodii hoolkii ku kulmeen agaas waxay safiyo u sheegtay wax ku saabsan boqorka laakiin ayadana qalbigeedu wuxuu ka fikiraa wiilkii amiirka ahaa ee meesha iimaanayay kaasoo ahaa wiilkii uu dhalay ninka madaxda ka ah iskuulka safiyo waxay warqad u dhiibtay saaxiibteeda waxayna ku dhahday warqadan ugu amiirka adigu wali magacayga u sheegayo kadib agaas waxay amirkii ugu tagtay fasalkeen ku dhaxyaalo waxayna u dhiibtay warqadii wayna ka soo tagtay fasalkii keenta ku dhaxyaalayna macallinkoodii wuxuu tusay waxay aad u qurux badan kuwaasoo si saxda ah kuwa aad u khatar badan waxa kale oo tusay cos laga baqayo kuwaasoo beerta u dhex taagnaa sidii dad oo kale kadib markii ay sameeyeen taalo eeg bani aadam wuxuu u sheegay inay taaladan habeenkii qof nool noqonayso kadib ubax ayaa wiil ku qaniinay maashii wiilkiina wuu carar asagoo aad u cabsanaayo sababta wiilkan u xaqoonin waxay ahayd saddex mar ayuu imtixaan ku soo dhacay kadib agaas ayaa soo raacday waxayna arkay duufaan wiilkii ku wareegsan kadibna wiilkii oran ayaa la waayay kadib agaas markii arintaas aragtay aad ayuu cabsootay dhinaca kale gabar ayaa fasalka u dhex dhigay safiya naagtii maamulaha ahayd maysan ka celinayn oo ay ku fiirsanaysay sababta waxaa la joogay iskuulka xumaanta oo xumaanna la iskama celinayo waxay sidoo kale aad ugu raaxaysanayaan dhibka loo geysanayo safiya kadib gabadhii waxay qoortay ka soo bixisay tuu daraagun ahaa kaasoo soo weeraray safiya wuxuuna xataa isku dayay inuu dilo ayada safiya waxba ma aysan sameynayn waxayna u ordays marba nacsiina sideed u badbaadiso dhanka kale shinni badan oo ah kuwa malabka sameeya ayaa meeshii soo buux dhaafiyey waxayna kusoo shamuumeen daraagunkii intaas kadibna gabadhii daraagunka soo dirtay neefta ayaa ku dhegtay waxayna safiya ku cas inay neef siiso laakiin safiya way ka diiday shinnidii tiro badneed ee meeshii soo buux dhaafisay cid kale ma aysan ahayn ee wuxuu ninkii madaxda ka ah iskuulka kaasoo la awoodda sixirka dhiigga dhanka kale naagtii maamulaheed ayaa si degdeg ula carartay safiya
وحي نوي ديسي واكو مقف كان كبد بادي سفي وحي شكت انو هانينك اسكولك اسكاله ناكتي مامولاي ان وحي دهدي وحا تاميد ادو اود بدن لكن سفي وحي دهدي مرب انان اود يشو كلي وحا رب انان اسكولك وناغا كدي من دنكا كالي وحا نرقنا ناكتي مامولا كاي اسكولك وناغا وحي ارديدي وشيغيسي ان دمان ارديدي اسكولك وناغا مرب بلا بدبادين ايو لنكا كالي اغاس ايويد سناكتي مامولا اهيد ويلكي كنت قد حلمي ناكتي مامولا ان وحي دهدي وحير اسكولك اويالو او قفكي سدح مردع والوين دونا كدي وحي اشيكتنو وبيو كجر كالون كاسو قفل بعدسي جزوف فلنايو سيا درتينا لما واينا ادو شاكتنا عدسيين سيو انكو فليو مركي اغاس وبيقا اماتي وحي كو استقابكي قلوه العادي اقول لابلنا هايين ايو ان ولي وحدي بام مرين كدي بكالون كاي صواب بحسي وحوان اسكو بدل قبر قروح بدن قبدي كالون كايدن وحي كلا هذي عدسي نوعان ولي يقف نمو سن اويدين عدسي اغان وحو لمدها عدسي كور انتان اسكول كلي قبرين سيا درتينا هذا وحا ايغا فرد سحركي اللي يقوسا مي اسكول كلي يقوسا بريي ما داما سدح انتحان قصود عاي مركا انتا سدهدينا قبدي كلون كا اهدوال لواي لنكا كل وحا ماشي ماد بهل وين كاس اوه كامتكي مركي ورهال كان كان سفيا اغاس مركو سودا وادينا اغاس وي فانتينو ميت كان يويل كي دور كلواي هذا وحا لو بدل بهل وين كدي بوحا يا ماد اميركي وحونا بهل كي كدل سيف اوتي صوبتا وحو سدهاي بهل كان وحو ربا انو دل اغاس agaas oo xanaaqsan ay wajiga feer ugu laftay wiilka amirka ahaa waxayna weydiiyey sababta u dilay bahalka waxay ku dhahdeen aqti maamulaha ka ahayd wanaagal sheegay iskuulkan lagu bartsidaan miya ayadoo oonaysan waxay dhahday wax fiican ma aadan sameeynin waxaana sameeyseen wixii ugu xumaa ee qof sameeyo maadaama aan nafkuuseen intaas kadib waxay la kulan safiya safiya waxay ku dhahday agaas waxaan arkay ninka iskale iskuulka xumaanta agaas ayadana waxay dhahday ha sidoo kale anigana waan arkay sheekadoodan waxa si qarsoodi u dhageysanay wiilka amirka ahaa hadda agaas way baxday waxaana meeshii kali ku soo arday safiya kadib amirki wuxuu bilaabay inuu amaano safiya kadibna waxa imaadayeygii wardiyaha ka ah iskuulka xumaanta wuxuuna meeshii ka soo safiya oo jawi jacayl gal rabtay kadibna wuxuu geeyay meel ay naagta maamulaha ka ah iskuulka xumaanta itimaha ku jiran jirtay kadibna qol ayaa lagu soo xiray kadib waxay muraayada ka dhaxarkeysay ninkii iskala iskuulka xumaanta wuxuuna u sheegay safiya in halkan ay sancida aan asaga ahayn uusan joogin wuxuuna u raaciyay inay ku kalsoonaato asaga maadaam uu jacayl u qaaday intaas kadibna safiya waxay ku qanacday asaga kadib markii ardaydii oran loo qiimeeyay sixirkii biinka safiya waxay meeshii ku soo bannay isteel cusub waxayna si xaragal u qaadatay biinkeedii ayadoo qof walba arkayo hadda waxay leeyshiiso ay saaxiib ka dhigtay gabadhii marba dhibi jiray ayada agaasna waxay ku dhahday safiya hadii aad rabto inaad guuleysato qalbiga amirka qurux kaliya kuuma filno waa inaad sameysa wax kasto aan ku dhaho maalintii xigtayna safiya waxay u tagtay wiilkii amirka ahaa wuxuuna sameeynaa tababar ku saabsan toogashada bartilmaameedka amirkiina wuxuu u sheegay safiya in ardayda iskuulka xumaanta dhigato aysan weligood sixin bartilmaameedka saxda ah laakiin safiya ay warkaysii beenisay waxayna ku dhuftay bartilmaameedkii saxda ahaa amirkii aad ayuu leeyahay markuu arkay si ay u saxday bartilmaameedkaas laakiin si saxda waxaa caawinayay sixirkii agaas intaas kadib amirkii wuxuu safiya u doortay inay boqoradiisa noqoto laakiin dadkii meesha joogmaysan jeclaysan inay boqorad noqoto agaasna waxay sheegtay in jacaylka dhabta uusan weligiis dhammaan doonin kadibna ninkii madaxda uu meesha joogay ayaa dhahay waa runteeda arrinta inay dhab tahayna waxaa lagu ogaan doonaa markii labadooda keenta lagu kala geeyo haddii is soo raadiyaan oo is helaanna markaas jacaylkoodu wuxuu noqon doonaa mid run ah mar dambena ma kala tegi doonaan hadda ayadoo ay habeen noqotayna waxaa la geeyey keentii laakiin safiya keentan weligeed horey umaysan imaanin oo aqoon umaysan lahayn waxay iska aad ubaxyadii quruxda badnaa laakiin qaniya ay isla markiiba ku bilaabeen safiya aad ayuu cabsootay cabsideedina way sii siyaaday markay aragtay taaladii meesha taal oo habeenkii qof nool isku bedelaysay kadibna safiya cabsi daraadeed ay la qeylisay waxaana meeshii imaatay agaas oo qeylideedii maqlaysay waxayna u imaatay si u caawiso saaxiibteeda ayadoo soo dhigtay qowlihii sixir badan dhanka kale waxay maqlayeen codkii amirka kadib agaas way isqarisay waxayna safiya u sheegtay inay u tagtay amirka kadibna seeftii sixirka ee amirka ayaa dhacday ayadoo ka cabsatay taaladii nooleed taaladan waxay la dagaalamaysay amirka kadib agaas waxay u tilmaantay safiya inay seefta soo qaado oo u dhiibta amirka laakiin safiya far weyn u xun weysay cabsi darteeda kadib amirka oo dhiman rabo ayaa agaas meeshii imaatay waxayna soo qaaday seeftiisii ayadoon u dhiibtay kadib amirkii wuxuu sidaas ku dilay taaladii nooleed amirkii wuxuu aad u xanaaq safiya maadaama ay naftiisa badbaadin weysay safiyana waxay ayadoon ku sii xanaaqday agaas kadibna waxay isaga tagtay meeshii markay iskuulkii ku soo laabteen naagtii maamulaad waxay ku qoylinaysay agaas waxayna ku dhahday saaxiibta ma ku kalsoon tahay agaas waxay ugu jawaabtay maya laakiin waxaa aaminsanahay
إن لبان بن آدم كي يحويهين لنك كالسفي آده يوحان أغسنيد منك إسكلا إسكول كحمان توحو ساحبتي ديك رحت ساي مرايدة أيضا وليب دهيسو سفيو أقف والحن مركو إنتا سطين وكجوجي سفيو مركي وركاس مغشي حناقي دي وسيسي هذي وحان هاد مامولو ننكي ملاحظة أها وحو ستو كلسي سحر كي أود بناء إليقا كاس أو أكي أو خطرت بناء أدونك كدي بناكتي مامولا إسكول كحمان تيد أيضا ماشي ماتي وحان هالكان لو شيقيا إن ناكتا مامولا أيد قبلي لباتن سنكور لقواي توليد إسفي دقن المركي دي هوري إسكول كو ناك دحي سنة أمير كي وحو هاد دورت أغا سنة نقض بغرد ديسا كدي السفيا يا ماشي ماتي ولي وأيضا مركا نقض ساحر التقان سحر كليقا وجي غدا حتى وحو أميد عبسي بدن وان أستان تلوي قان سحر كليقا كدي بوحي أمير كي كل هذي أنيق أيا بغرد كونو قنايو مركا إنتا سألين وحي سكتك تماشي كدي بوحان رقنا إن سفي سحر كدي أقوب دشت أمام معلمينتي وردياش إسكول كحمانتا بومبلون يرجرة هذا أمير كي وحي أباحينو وار إسكول كحمانتا لكن سفي أيا سحر كدي كجو جسي وحي نكسو قاد وير رقال عدسة هاد أرديد إسكول كحمانتو يقروح بدنا إلمانتو ده وحي إسكول بدل سيدي أهايين كو ريكت إسكول كواناقا عكس تيقيدنا كو إسكول كواناق ليجر أيقنا وحي إسكول بدل كو حمانتا وحي ننقض كو آدو فوالحن كدب قف كستا أميشي وحو بلابينو دقالمو كدب ناقاس وحي أمات صفيا وحي نجو جيس أيضا وحي نكو لهذي فضلا جوجي وحان ساميحو أي نيوغو ستي كدب نسفي وحي أدقل كيدي وحان ويا البوغ يقل سحرة وحي هالكا أماتيني ديش ننكي إسكالها إسكول كي وناغا لكن مركز وحي يوغاتي إن ننك إسكال إسكول كي وناغا و إسكول بدلا ملكولا إسكول كي حمانتا كاسو أكي سحر كسي أيضا سيا درت إن ملكولي إسكول كي حمانتا وحوكو لهاي تني بلاوغي وان نولا أو مركي أنكسو دعي ماشي ديريت توسو ما آنون دي منين وان صولابتي وحا ندل ولال كيجي كدين وحان غلا بدل كيسي أنيغو إسسو ديغا إنو أسيق إدل أوكالي وان سيا نادو كسو أرن بلاوغي شاكذا hadda oo safi maamulka deegaanka la wareegay wax walba oo meeshaal waxay bilaabeen inay burburaan safi waxay sheegtay inuu joojiyo waxay dhahday aniga marba sidaan inaan qof walba bedelo marabo dhanka kale agaas ayaa meeshii maatay mulkiilii isku xumaanta ayaa ku dhahay qoftaana digdib aniga iska leh meelna ma ii geyn kartid ayadana waxay dhahday saaxiibtii waxba kuma sameyn kartid inta aniga halkan joogo kadib mulkiilii isku xumaanta ayaa qalin sixir ku weeraray laakiin safi ayaa hor istaagtay qalinkiina wuxuu ku dhacay ayada كار صفية ملكي لا وحي لان سحر اسكو مدا سيا دلتي نمركي وقالين كلا عا صفية ويدا وعنتي سحر كودي نوو كل دونا دي كدنا اميركا يا ماشي ما دي وحو نبلا بينو وار ملكي ليه لكن تاس بدل كيدا ملكي لي وحو سمي اسكا عابين اميركي نلوك ايو كلا عاي لكن صفية سحر كا ايو استعمال ايسو ايا سيفتي دي وحي سوا دلن كيسا كدنا اقاس ايا سيفتي كوبو دي وحي نماشي كدش ملكي لي اسكو كحمانتا هذا السيزوكا صفية ايضا وايد متي أغاس آدا يقول ميس مركي أرد المشي زاحيب تيدا لكن مركي إلين تيدي كسور على داوعي صفية إسلا مركي وصفية يا سونا راتي أيدنا آدا يوفرح مركي أرقتي إني ساحيب تيدي سونا راتي هذا لما ندكي وناسنا يكون حما بوحي كل ما ينمشي لما أنتو نوحي بلابين إني فرحت كولا نولادان كدب ألبام العجساء يا فرمي صفية أغاس نوحي ماشي كو أركن جدكي قرقو دا أغاس أي أشكت صفية إني لجوك تأميركا أنيقا نوحان آدي يقرقا لكن صفية وحي لهذا ميا labadeen waa israacayna hadda labadoodii waxay ku soo noqday adduunkoodii caadiga ahaa waxayna dib u bilaabeen noloshoodii hore ayagoo faraxsan laakiin wali sixirkii waa ay wateen maalin maalmaha kamid ah ayaa falaar uu amiirkii soo leeyahay waxay ku soo noqday geedku yaal adduunka bini'aadamka falaartina waxay bay socod kaas oo ahaa agaas waan ku rabaa filimkiina halkaas ayuu ku soo dhamaaday.